magaalada muqdisho waxa ka dhacay qara xoogan oo loo soo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaalaha qalxa gaarigan ayaa lagu soo weeraray kolyo gaadiid ah oo ay la socdeen wafti ka socda dawladda qatar oo maraya wadada lambar 4 ee ku taala magaalada muqdisho qaraxan ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac hadaba warbixintaasi waxa muqdisho uga soo dirtay wariyaheena xamdi maxamed xasan qaraxa uu fuliyo qof naftii haliga ah oo watay gaari nuuciisu yahay kaarib oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa isku qorxiyay isgooska kilometer 4 waxaana la damacsanaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya oo xilligaasi gaarigiisa uu marayay wadada waxaana gaariga wasiirka saarnaa wafdi ka socday dalka qatar oo muqdisho ku sugan qaraxa oo inta badan ay qasaare ka soo gaartay dad rayida ayaa waxaa inta la og yahay ku geeriyootay dad tiradooda lagu qiyaasay 10 ruux halka ku dhawaad 15 kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen waxaana la sheegay in wax qasaaraha aysan soo gaarin wafdigii saarnaa gaariga wasiirka inkastoo waxyeelo ay soo gaartay gaariga goobta uu qaraxa ka dhacay oo ahayd goob aad u mashquul badan oo inta badan ay ka shaqeeyaan gawaarida isaga kala goosta magaalada muqdisho ayaa markii uu qaraxa ka dhacay waxaa isku gadaamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidamada booliska ee amisom guddoomiyaha degmada hodan iyo dad kale oo ku sugnaa goobta ayaa saxaafadda ugu warbixiyay waxa ay arkeen waxyaalo dhici jiray wax ka mid ah dhacay baabuura isku qaxiyay halkan aad arkaysaan dadna waa ku dhintay dadna waa ku dhaawacmay laakiin hadda wax ku jirnaa weli tirokoobka intuu dhimatay ama dhaawacay wallaahi ayadu ammaanku way dadaalayeen shaqo fiican bay shacabka soomaaliyeed u hayeen muddooyinkan dambe khatarihii ay ka digaayeen waa u joodaan inay muuqato wayba dhacdayba hal maalin kadib markii khatartii la sheegayo laga digayay shacabka loo daneeyey islama markiiba waxaa muuqanaysa in qaraxyada ay bilowdeen hay-adaha ammaanka waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay ammaanka xoojiyaan inay shaqadooda qabsadaan shacabka soomaaliyeedna waxaynu faraynaa inay digtooni iyo feejignaan dheeraada muujiyaan waa mahadsantihi dadka waxay soo gaan dad badanaa la qaaday waa maxaanu umiid iyo dhaawacay dhibaatokan soo gaarto la qaaday mid miiskan ay xagga iskantay hadda laba nin baa hadda xagga taalo macna midna biyo cabitaan gaday midna miis qorshano ku fadhiya isugu dhintay marka dhib badan baa naga soo gaaray mashka keen gaana baabuur marka hore macnaha baabuur oo taliyaha soo gudbay kii taliyaha soo gudbay macnaha wuu ceersanay yahay iyo ambalaas soo gudbay ambalaastii oo gudubtay iyo baabuurka taliyaha gudbuu rabay inuu ku dhaca kii rabbi umaa laakiin derbigaasoo ku dhaca hay-adaha ammaanka iyo dowladda ayaa maalmahan waday howlgallo ay sheegeen inay uga hortegayaan qaraxyo qorshaysan oo ay dowladdu ka warheshay waxaana ku dhowaad 4 maalmood xirnaa wadooyinka muhiimku u ah isticmaalka dadweynaha oo ay ka mid ahayd isgooyska kilometer 4 lamana oga waxa ay ka bedeli doonto dowladda howlgalkii ay ka waday muqdisho inkastoo mas-uuliyiinta xarakada al-shabaab ay ku hanjabeen in magaalada muqdisho ay ka sii wadi doonaan qaraxyada qorshaysan ay ka geystaan xamdi maxamed xasan somali channel muqdisho